kulan kan dhex maray wasaaradda isboortiska dowlad goboleed Kirshab ee leeyahay isboortiska gobol Kiiran ayaa maanta ka dhacay magaalada Baladweyne xarunta gobol Kiiran waxaana goobjoogka wasiir ku xigeenka wasaaradda isboortiska dowlad goboleed Kirshab ee halkaas kulan kula qaatay baad isboortiska gobol Kiiran baad isboortiska gobol Kiiran ayaa wasiir ku mahadceliyay kulanka maanta ku qaatay magaalada Baladweyne xarunta gobol Kiiran matalayna ilaa Hirshab ee ciyaar ee maamul goboleed hadda ka dhacay magaalada Muqdisho runtii maanta waxaa ilaahay maadiis waxaan la joogo wasiir ku-xigeenkiina la joogo dhalinyaradii isboortiska iyo waxbarashada ee maamul goboleedka Hirshabeelle allah mahadle maxaa yeelay hadduu maanta magaalada Baladweyne la joogo waxaa dhacday magaalada Baladweyne wax badan oo isboortiskiisa dib u dhac badan ku yimaadaama gobolka Hiiraan isla qabsi ha noqoto ama wada shaqeyn la-aan ka dhex jirto dhalinyarada dhexdeeda ha noqoto sidaan ku tagnay maamul goboleedkii Hirshabeelle amaan ku matalna ciyaarihii iyo ciyaarteena say ahayd wax walba meeshay ka muuqatay haddii ay jiri lahaydna mid walaalnimo ah oo isjacayl ah oo kalsooni ah oo dadka dhalinyarada ay ka dhex imaato hadday jiri lahayd maanta Hirshabeelle meeshay gaartay maysan gaarayna meel ka fiican ay gaari lahayd maamul goboleedkeenna curdan uu iska ahaa dhalinyaradeennuna sida lagu keeno waa ogeyn saasoy tahay ma rabna hadda inaan gadaal u noqono waxaan rabnaa inaan ka gudubno waxaa looga gudbi karaana waxay tahay caqabadii ugu horreysa haddeeba gobolka Hiiraan ka taagan tahay khaasatan degmada Tabaladweyne ka taagan guddoomiyaha xiriirka olombikada gobolka wuu iscasilay cabdikariin xasan khaladyaan wuu iscasilay saat wasiir maanta daadigan la joogto waa ilaa maadiis ninkaas waa rugcadaa isboortis mana rabna inaan maarata meeshaasaan ku magacaabana inaan ku dhexno meeshaan waxaa soo hayay nin walaalkeena oo halka iska casilay cid ku qasabtana ma lahayn muddun soo hayay ilaa iyo dhowr iyo toban sano soo hayay ninkaas kana la siiyo oo nin reer Hiiraan ah meeshaan uu baaba ah miyuu soo waday saat wasiir sala socotid gobolka Hiiraan muxuu soo maray marwaxado badan ninkaas oo yaani ah walaalkeen oo halkaa iska casilay wuxuu ahaa nin u soo dhabar adeegay wax badan soo qabtay mudnaan uu leeyahay in la sharfo lagu gundisayn laakiin hadda waxay taagan tahay maadaama uu ninka iscasilay dhibaato badan uu arkay sidii wax loo qaban lahaa guddoomiyahaas ayaa ku sii meelgaar ahaanaya xilka sii haynaya marka inta uu intaas uu xilkaas uu hayay waxaa guddoomiyahaas iyo tiimkaas laga rabaa inay sameeyaan constitution waxa laisku qabsanayo iyo meelaha carqaladeynta dhacaysa iyo iddaa iyo guddaynmaayo iyo waxaa keenayso malaha horta waxa isku hagtaan marka waa inaad samaysataan marka sagaalkaas xubnood waxaa laga rabaa inay soo sameeyaan khariidadii lagu dhaqmi lahaa markii ay soo sameeyaan isugu soo yeeraan bahda isboortiga degmada Baladweyne ama gobolka Baladweyne Hiiraan kadibna la falanqeeyo dib loo raaco waxaan ka bedel waxaan kordhi shaqo dheera idin taalo maanta ma la taagno muxuu ah dowladdiinu waxay tahay cabdul marka idinka waxaa laydinka rabaa inaad hor soo qabataan shaqo dheer taasoo u sahli karto maamulka idin maamul meel ay wax ugu toosaan ugu dambeyntii goobta waxaa ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda isboortiska dhalinyarada dowlad goboleed Kirshabeelle isboortiska inuu yahay lafdhabarta ama waxyaabaha muhiimka bulshada isku dhex gasho iyadoo loo eegaynin waxyaabaha soomaalida 20-kan sano ee ka badan kala geeyey waa meesha keliya oo dadka ayagoo kala nooca isu fahmi karaan ku wada isbaran karaan arrimahooda ku wada qabsan karaan na muujinayso xirfad ama waxa loo yaqaano talents qofka bini'aadanka wuxuu talents ilaah u siiyay inuu ka faa'iidaysto oo soo bandhigo waxaan ogsoonahay in isboorts marka la yiraahdo oo ka kooban yahay 5 xaraf oo luqadda Laatiinka ah oo ama Ingiliishka ah oo 5 xaraf waxay isboorts waxaa laga soo gaabiyey spirit bida waa power sports bida waa power owda waa organizer ama organization arta waa running tidana waa training yacni intaasoo laysku shaamilay ama comprehensive ah haddii intaas ayna la wada helin sports ma jiraayo marka sportska waa qaybo badan ku kooban yahay waa waxaa jira kubadda cagta waa section ama qayb gooni ah kolaga gooni ah handballka gooni ah volleyballka gooni ah shatarajiga gooni ah orodka gooni ah boodada gooni ah dabaasha gooni ah xarjiidka gooni ah intaasoo dhan yacni waa meelaha bulshada la rabo inay ka istaagto maxamed toone cala maxamed daad telefishinka caalamiga star Baladweyne.